munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay saaka xilka kula kala wareegayeen balasaabkii hore ee gobolka sool iyo weliba balasaab ku-xigeenkii hore iyo balasaabka cusub ee gobolka sool iyo balasaab ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka dhacday xarunta guriga gobolka sool halkaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan odayaasha waxgaradka ururada bulshada haweenka dhallinyarada munaasabaddan oo si weyn looga hadlay xilkii ay soo hayeen mas-uuliyiintii hore iyo doorkii ay ka soo qaateen howlihii waxqabadka ee horumarinta gobolka sool waxaa si weyn isagu halkaasi uga hadlay balasaabkii hore ee gobolka sool isagoo ku dardaaray in balasaabka cusub ee xilka loo wareejiyay ilaahay ku garab galay shaqadiisa islamarkaana waxa uu ku codsaday dhammaan laamaha kala gadisan iyo wasaaraadka ka howlgala gobolka inay si daacada ula shaqeeyaan balasaabka sidoo kale balasaabka cusub maxamed xaaji jeniyere ayaa isaguna ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey balasaabka hore isagoo tilmaamay in shaqo adag ay sugayso waxaana ka mid ahaa hadaladii ay ka soo jeediyeen hadal badan ugu hadeerto madalkii uu iska gabagabaysan yahay qolada tan xilka nagu wareejisay waa salaaman yihiin balasaabka iyo balasaabka xogeenkiisii hore aad baan iyagan u salaamayno aniga iyo daad waa garanaysaa intaan meesha ka maqnayn qodalkaygu aniga saaka nabadgelyadu ku saabsan yahay anigu waxaan hiba inaan dhufayska ugu daadano nimanka iyagaayo hawsha magaalada ka haya dadweynaha markaa waxaan idiin soo jeedinayaa waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaad biqi jirteen markaad wax sheegtaan oo oran jirteen ama waa nala dilaa ama wax kalaa dhacaya ha biqina ciidanka intaa leeg baa inoo diyaarsan sekuriti tigeenu waa fiican yahay dhaqaale xumada magaalada ka jirta waxa keenay waa garanaysaan waa nabadgelyo xumada ninkii sagaalkii gaari laga iibsan jiray bishii laba kiish bishii lagama iibsado bulshadii wax ka iibsan jirtay dawaaqa ilaahay waxaan ka baryaa ducada badanaad saaka noo ducaynayseen in ilaahay xilka nagu guuleeyo ilaahay na asturo xaqdarra annagu uma soconno inaanu samayno nolama soo magacaabin waxaan naloo soo magacaabay inaanu hagaajinno cidda ka kiraysay iyo cidda mulkigeeda leh iyagu baanu dadka iyada u raacaynaa cid kaloonu u raacaynaa ma jirto haddaba ku tashada nin walowa hadeerta isasiitifa hadeer intaan la joogin isasiitifa wallaahi waa helaynaa iyo billaahi iyo tallaah reedadkoodana waa haynaa anagoo hargeysa joognaanu hayn ama booda ama dhaca runt baynu isu sheegaynaa hadhow yaan loodhanin anugu waan aqaanaayo reer hebel baa loodan leeyahay iyo sheekooyinka iyagaa suuqa geliya marka xadhgahooda la helo yay yidhahdeen reer hebel baa la doonayaa inaan hebel muxuu inaga damcay futuudkaas anagu nin inaan hebel ku naxayo meeshi in xaas jeerayaana ku nixi maayo ninkii kale nagu shaqeeya ku naxaana wallahi maalin nala joogi maayo reer hebelnimada waxaa uu isagu u kala wareejiyey guddoomiyaashaasi iyagoo xilalka la kala wareegayey xildhibaan saleebaan koore oo isagu ahaa wakiilka guddoonka guddigan iyagu samaysay beddelkan ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda somalilan mudane axmed cabdi xaabsade xildhibaanka ayaa isagu dardaaran ku wajahan waxqabadka looga baahan yahay inay muujiyaan mas-uuliyiintani halkaasi ka soo jeediyey isagoo islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii hore qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba ururada haweenka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda maamul beddelka iyo tayogelinta iyo weliba waxqabadka gobolku ay leedahay kulankii xafladaasi oo isagu ahaa mid si weyn lagu lafagurayay xaaladaha gobolka sool dhinacyada nabadgelyada horumarka ayaa waxa uu ka dhignaa sida tan cabdiqani xasan faare